بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال من البو عالم كاد كجوكتان كنسو دواد ورقة صومالي كيبل لو حلقان اذن كاقي مانا يا استوديا مقالدة نيروبي ورقنا وحا اوضي اران قو عبد الله احمد علي قد بدا عاد كو دونتان كو دوغو دور كرورنا وحا كميدا قديك بدبادين تا يا سوعلين تا انتي دا قدي قرن كا صوماليا دا يمركي وو الرئيسي وحي كلان مقالدة مقدشة اي كلا ياشن رئيس الوزارة صوماليا warar dheerada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ururka al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka Barsanguuni ee gobolka Jubada Hoose sidoo kale waxaan warbixin idin kaga haynaa qaabka bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan dastuurka qabiyo qoraalka ah ee Soomaaliyeed oo aan la dhameystirin maxay tahay waxyaabaha hortaagan qodobadaasi iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goor dhow hadii ba ka raali noqdo u diyaar garowba balse ku soo dhawaada qadaraadiga bulshada بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال من البو عالم كاد كجوكتان كنسو دواد ورقة صومالي كيبل لو حلقان اذن كاقي مانا يا استوديا مقالة نيروبي ورقنا وحا اوضي اران قو عبد الله احمد علي قد بدا عاد كو داوان دونتان كو دوغو دور كرورنا وحا كميدا قديك بدبادين تا يا سوعلين تا انتي دا قدي قرن كا صوماليا دا يمركي وو الرئيسي وحي كلان مقالة مقدشة اي كلا ياشن رئيس الوزارة صوماليا warar dheerada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ururka al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka Barsanguuni ee gobolka Jubada Hoose sidoo kale waxaan warbixin idin kaga haynaa qaabka bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan dastuurka qabiyo qoraalka ah ee Soomaaliyeed oo aan la dhameystirin maxay tahay waxyaabaha hortaagan qodobadaasi iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goor dhow hadii ba ka raali noqdo u diyaar garowba balse ku soo dhawaada qadaraadiga bulshada guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay kulan kula yeesheen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya warkan waxa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdul Qadir Umar Abdulla Fiidka kulankani oo ahaa kii ugu horeeyay oo ay wada qaateen guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa looga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira tirakoobka iyo waliba soo celinta hantida danta guud ee qaranka kolki oo soo idlaaday kulankaasi ayaa waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre ajendaha aan ka hadalno waxay ahayd inaan muxuu ahaa Prime Minister ku soo bandhigno sidaan isku qaabeynay iyo muxuu ahaa meesha aan wax ku wadno sidoo kale waxaan looga hadlay meeshi guddiga hawlihiisa ee ka gel lahayd muxuu ahaa tuba guddiga waxaa la isla qaatay in hawlaha guddiga ee ka mid noqoto tubaha shaqooyinkeeda 2019 sanadkan guddiga wax qabadkiisa ayaa la isku soo hadal qaaday guddiga inta badan marka hadaan idii dul maro muxuu ahaa waxaa lagu tala gaaray oo in marka u horeyso sidii guddiga mandate-kiisu ahaaba in la xogti la aruuriyo oo dhulka dowladda meesha uu ku yaallo iyo deegaanka uu ku yaallo muxuu ahaa la tirakoobo dhulka noociisa kadib haddana la khaanadeeyo muxuu ahaa xogtaas oo la ogaado muxuu ahaa khaanado badan la kala geliyo si khaanad walba markaas siyaasadii istaraatiijiyo dhulkaas dowladda kuwa maqan muxuu ahaa ku soo noqdaan waxaa la isla gaaray in wasaarad walba loo soo bandhigo inay ugu yaraan muxuu ahaa saddex hanti aan muxuu ahaa cidna haysan inay gacanta ku soo celiyaan iyo labo ugu yaraan labo la haysto inay soo celiyaan kana shaqaysiyaan marka arrimahaas waxaan soo bandhigi doonaa shirarka soo socda ee golaha wasiirada sida wareegtada prime ministerka ba ka arkaysay waa waddanka oo dhan markaan leenahayna gobolada waqooyi way ku jiraan hantida waddanka meel kasto ay ku taalo ayaan anaga mas-uulkana kama nihin kaliya xamar dowladuna xamar kaliya kama shaqayso marka waa waddanka oo idil warkaa horu noo soo gaaray waa war iska marin habaabina oo la rabay inay ana mataqaana
inta badan dadka hantida haysta ayaa suuqa galiyay xaar kaliya laga rabaa iyo wax noocaas wa Cabdul Qadir Umar Abdulla Fiidka gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho telefishinka Somali Cable sidee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho u arkaan dastuurka qabiye qoraalka ee Soomaaliyeed oo iminka aan la dhameystirin waxa warbixin arintaas ku saabsan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdul Qadir Umar Abdulla Fiidka bulshada Soomaaliyeed sidee bay u arkaan dastuurka qabiye qoraalka ah oo in muddo ah ku jira kumeel gaarka dastuurkan waxaan u arkaa inuu la dhamaan la yahay dastuurku haduu dhamaado sharcigu wuxuu noqonayaa legal aan laga leexan karin maalinta caqliga ilna ilaa maanta waxaa maqlaaya dastuurka Soomaaliyeed waa qabiyo dastuurku wardii diniyi bay in la dhamaatira waa laakiin aqab mal baahna wuxuu la dhamaan la yahay wasiirka dastuurka meesha ka baxay mabaad lacagta lagu xulayaa meesha ka baxay marka aan dhameystirin dastuurkan inuu u horseedayo nabad iyo dib u heshiisiin dadku ku xilsaaran hadda aniga 199 dadka hadda dastuur gacanta ku haya waxaan aaminsanahay inaysan aqoon fiican aysan u lahayn weli ma arkin intaan aniga magaalada jooga wax bartay u noolahay weli dastuur Soomaaliyeed meel lagu bandhigayo leeyahay aragtida ka dhigo ama saan waay weli ma arkin sababtan hadda waa wixii ilaa tanka ee 12 sano ee ka badan inay qaadatan waa laga yaabaa uu dib u dhigay ayaa ka mid tahay in 5 qof la waco hool yar loo waco layiraahdo dastuur Soomaaliyeed lagu soo bandhiga caqlina ma noqonayso waxay ahayd dastuurkani waa socon waaye iyo waa la luga jiiday iyo xanaa ha ku harto galabtu waa loo dhan yahay shir carqaladayn ku ah geedisocodka dib u eegidda dastuurka isla markaana uu hareer marsan yahay hannaanka dib u eegidda dastuurka iyadoo wasaaraddu si awood maroogsi ah ku abaabushay shirkaas soomaaliya waxa ay leedahay taariikh dastuureed ilaa iyo 4 dastuur ayaynu qaadannay tan iyo markii aynu xorriyadda helnay xayloodin waxaa kaloo jiray 2 axdi mid waa kii carta ee 2000 midana waa axdigii federaalka ee 2004 dastuurkii ugu horreeyay soomaaliya waxa ay qaadatay 1960-kii waxaa xigay kii 1997-kii midana waa dastuurkii 1990-kii la diyaariyey iyo kan aynu hadda haysano kani waa dastuurka qabiye qoraalka ah ee jamhuuriyadda soomaaliya 8 sano ka hor 10 Agoosto 2012-kii ayaa si kumeel gaara loo ansixiyey xukuumadda federaalka ah waxa ay ka dhawaajisay inay ka go'an tahay dhamaystirka dastuurka soomaaliya anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda ee madaxweynaha waxaan dib ula qaadayaa in ay naga socon tahay in la dhamaystiro dastuurka adeer dowladdu ilaa maalintii la dhisay hadda inta ka dhexlay waa dhamaystiraynaa bay leedahay tii xasan sheekh baa lahayd waa dhamaystiraynaa wax la dhamaystirana mahayn marka annaguna ilaa aan wax aragno waa qalqabanhayaa waa ka soo daalay waa la qabanhayaa nama deeqdo waxaan in soomaaliya waxa aragtay sugeysa oo dastuurkii la dhamaystiro sidee loo dhamaystiri karaa dastuur loo wada dhan yahay waqti intee le-eg ayuu soo qaadan karaa dhamaystirka dastuurka qabiye qoraalka ah ee soomaaliya dastuurka haddii afti la geliyo dadweyne si degdeg ayuu ku dhamaystiri lahaa qof kastana aragtideeda la soo ururiyo dastuurkan hadda annaga aan dabada ka wadno waxa waa wax ku dhammaan kara 4 bilood 5 bilood haddii marka hore aasaaska hore laga soo bilaabo sharciyaqaana laysu keeno qol lagu xiro inta milyan oo ku baxday ay xamar dhexdooda dhex fariistaan oo gobollada laysaga keeni lahaa waa dhammaan lahay waxaan waxa waa hadaan mashruuc ka dhigano oo maxaa tirada maan arrina ku darsan ay soconeen dastuurkii 6 kii la qaatay 3 bilood baa lagu dhamaystay dadku dadkii miyuu lahay dalku dalkii miyuu lahay diintu diinti miyay lahay muxuu 12 sano u socdaa kara kaana 3 bilood loo qoro waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho telefishinka Somali Cable warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubada Hoose waxaa warkan inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar madaafiyaha oo ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubada Hoose halkaasi oo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka maamulka Jubbaland oo ku mashquulsan weerarro ka dhana Al-Shabaab dad goob joogayaal ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 4 jugay maqleen laakiinse aysan xaqiijin karin halka ay ka dhacayeen
الشباب ayaa sheegtay in weerar madafiic ah ay ku qaadeen saldhiga ciidanka Jubaland iyo kuwa dawladda hoose ee deegaanka Baarsanguune ee gobolka Jubada hoose marka laga yimaado sheegashada Alshabaab si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi madafiicda ah ay sheegteen xogaha Alshabaab sidaan oo kale ayaa dhowr jeer waxa madafiic lagu garaacay saldhigan iyadoo ay sii dheereed weerar toos ah Alshabaab marar badan ku qaadeen ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa daraawishta Jubaland ayaa wada qorsheyal ciidan iyo weerar ka dhanaha Alshabaab kuwaas oo laga sameeyay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Jubada hoose Ismaaciil Aadan Bareese Somali Cable TV magaalada Muqdisho wasaaradda qorsheynta ee dawladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda qorsheynta maamulka Jubaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka dhaafurtay qorshihii 90 iyo xurriyadii Soomaaliya wariyaha magaalada Kismaayo inoo soo warama Maxamed Qaasim Cali waxa ay faahfaahinta warkarino soo diray shirka qorshaha 90 ee qorsheynta dalka tan iyo intii uu xurriyada qaatay dalkeena Soomaaliya ayna si wadajir ah u soo qaban qaabiyeen wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo tan qorsheynta Jubaland ayna ka soo qayb galeen xubnaha labada golaha iyo ganacsatada Jubaland ayaa maanta laga dhaafuray magaalada Kismaayo qorshaha oo muhiimadiisa lagu sheegay in diirada lagu saari doono qodobo ay ka mid yihiin siyaasadda loo dhan yahay amniga dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Jubaland Aadan Ibraahin oo xirsi waxana uu sheegay inaga sharaf bay noo tahay waxa dhacay oo expire garoobay qorshihii 8-aad oo aad ogeydeen in Jubaland ay ka qabtay xoolaha dowladda haddii waxa lagu heshiiyay in la sameeyo hal qorshe oo mid ah oo qaranka oo dhan ah oo ay ka qayb qaataan dadyowga dowlad goboleedada degan oo dhan Jubaland qaybteedii baan maanta furayna halkaas ay ka bilaabanaysaa waxaanu ku talagalsanahay in barnaamijkan macluumaadka galaya laga soo qaado tuulooyinka iyo ceelasha iyo wabiyada iyo beeraha iyo dukaamada dowlad goboleedka oo dhan ayaanu ku talagalnay waxaan dareensanahay maanta maalinkii ganacsatada inuu yahay oo ay wasaaradda qorsheynta qaranku jadwalkii ay dhigtay awgeed maanta uu yahay maalinkii ay ganacsatada la hadli lahaayeen kulankani oo socon doona 4 bari iyo qorshaha qaranka xog ururintiisa oo yeelan doonta 4 wareeg maanta sida ayaan ku furnay aad baad noo mahadsantihiin xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Aadan ayaa isna dhankiisa tabaaxay inuu shirkan muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed dawladda federaalka Soomaaliya waxay runtii aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay sida mugga iyo baaxadda leh ee shacabka Soomaaliyeed ee Jubaland iyo dawlad goboleedkooduba ay diyaar ugu yihiin inay gacan ka geystaan sidii aan u qori lahayn qorshihii midka hadda inoo yaalla ee xiga inoo bedeli lahaa maadaama waqtigu celiili inagu yahay runtii ma doonayo inaan maaragtay wax fara badan oo khudbada halkan ka jeediyo laakiinse waxaan doonayaa inaan si kooban aan idinkugu sheego mudnaanta iyo ahmiyadda uu kulankan leeyahay dadka Jubaland intaan waa ka fara badan yahay waxaan doonaynaa inkastoon gaari doono hadduu ilaahay raadi inaan gaarno gobollada la tagi karo inaan tagno degmooyinka la tagi karo inaan tagno mar walbana aan la kulanno hadba inta markaas inoogu qoran jadwalka shaqada jadwalka shaqada oo la soo dejiyey wuxuu ahaa mid laga soo wada sheekaystay laga soo niqaashay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedigu ay ku heshiiyeen ayagoo marinayay golaha horumarinta qaranka waxa la yiraahdo ugu degsan sida wasiir ah xirsi uu sheegay heshabeela hadda maanta laga imaanayay oo waa laga soo shaqeeyey hadduu ilaahay yiraahdo koonfur galbeedna waxaa la aadi doonaa berit oo sabti ah waxaa ku xigi doona galmudug iyo puntland waxaan samayn doonaa haddaan ilaah mahadin dalku maadaama uu yahay hal dal ah soomaalilan wixii ku saabsanna waxaa runaa si kaleeto ayadana inaan u adres karen haddaan ilaah mahadin baarlamaanka waxaa weeye dad soomaalilan matalaa ku jira labada aqalo maaragtay kansare iyo golaha shacabkaba qaabkii ayagana aan rabno inaan ahmiyadooda iyo baahidooda ugu soo darno qorshaha qaranka baan doonaynaa qorshahan qaranka sidee uu u ekaan doonaa wuxuu u ekaanayaa si ka timid baahida iyo ahmiyadaha ay leeyihiin shacabka soomaaliyeed ma aha dukumenti oo siyaasadeed ee waxa weeye dukumenti horumarineed
dokumenti horumarineedna wuxuu ka imaadaa shacabka dalkaas xukuumaduhu way isbedelaan laakiinse wixii aad qorataan adinka iyo dadka kale gobollada kale ku nool oo qaran soomaaliyeed sawirkiisa yeesha yaa xukuumaddii imaatay britain ay ku shaqaynaysaa waajibkeedana wuu noqonayaa insha allahu tacaala in barnaamijkaas ay dhaqan geliso qorshahan wuxuu ka koobnaan doonaa shan tiir faahfaahintaas iyo macluumaadkaas waa la ydiin geli doonaa haddaan ilaahay may dhihin laakiinse si lahaanshaha iyo garwadanimada dadka soomaaliyeed ay u yeeshaan maxamed qaasim cali waxar tv ga somali cable magaalada kismaayo qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey waruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka somali cable si gaaray istidiisa magaalada nairobi warkana waxaa idiin akhrinayay aniga cabdulaahi axmed cali aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo